laba gabdhan waa guuriyay hal wiil waa u guuriyay laba gabdhooda dhashada u guuriyay laba gabdhooda aan dhalay ayaa u guuriyay sida wiilkaad u taageertaa u taageertaa waxba kama aan qaadan xataa inaan qarash ku bixiyo mooyaane waxba kama qaadan anaa wal cag bixiya xataa waana u fududeeyay farriin kale ayadoo xaqiiqatan muhiim ah waa u fududeeyay Soomaali saas ma taqaan laakiin anigu waxyaabaha anigu aan qiimeyna waxa kamid ah gabdhaha anaa u dooray ay kama dooran adaa ku daray u dooray qof badbaadin karo mustaqbalkooda ka fikiri karo anaa u fikiro oo fiiriyo markaan qofka wanaagisa arkaan dhaha kale gabadhaan ku haya gabadhaan shukaanso sheekeysta isla hadla gabadheedan waxa la aaba gabadhina ku soo socday arintaas la soo anaa u jeedaa meel wada fadhiisiya gabadha inay qaarad ahaato wiilkayga qaari ahaado shanta jasuur digiisa ah gabar uu kula sabcin karo inuu helo kula xisaabtamo waxaan ugu danlay haddana qaarigii aan dhalay in qaariyada u guuriyay ina haddana qismul markaz banin gabwiilasha ina shaqo ka sii wiilkayga oo macalin ku noqdo gabadheena qismul banaad inay macalimad ka noqoto ayadana diinta dadka barto shaqada anaa u hayo markii isguursadaana mashaar aan asiina maasasadii oo shaqeyn doona markaska ka howlgalay markaska ka howlgalayaan meel kale iga aadimayaan marka waxaan isku helay wiil qaari ah iyo gabar qaari ah waan qaba labadaba mid ka mid ah dowaba waqti dhow ay dhali doontaa mar dhow waa noqon doonaa awu waa noqon doonaa waqti dhow laba dhinac awu ka noqon doona dhinaca gabadheeda iyo dhinaca wiilkayga salaam aleykum raxmatullaahi wa barakaatuh mar kale aniga iyo sheekh xasan al-waajidi soo dhow mar labaad barakallahu fiik barakallahu aad baad u mahadsantahay mar kale muuqaalkan waxaan rabnaa arrimo inaan ku tilmaano muhiim ah oo dadkuna markay waraysi qof laga qaadayo su-aalihiisa iyo waxyaalihiisa wax badana ka soo noqonaya hadda ka hor waxaad ka hadashay sheekh wiilkaada inaad guurisay oo aada howlahaad samaysay oo aada reer u dhistay oo maasha allah u doontay oo aad waalidkana ku dhiiragelinaysay su-aalaa timid marka sheekhu ma soomaalidii horuu la mid yahay oo gabdhaha iyo wiilasha waa kala geynayaa gabadhiisu maanta hadday wiil iscalmadaan ma u guurinayaa siduu u garab siiya wiilkiisa ma u garab siinayaa gabadhiisa isla sidaas oo kale masa waxa weeye gabadhiisa cidda soo duunta adigu keen soo soca adigu miyaa mase wiilkiisa oo la mid yahay soo dhowa الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد بهذا وكو ما هدعلنا مركز دحات رنتي أن يوسف دويني سبرنامج كا يا أخونا درينة 24 أيضا سواء ما سنتين كل جينا ورطا الله كبرك يا برنامج كا ويلك ويلك أروس كيسا ويلا شيء ذا دنبا أما قبل هذا دن واسم وين دعدي الحمد لله labadii wiil oo gabadhu guurisa labaduba u guuri haye laba gabdhan waa guuri hal wiilna waa u guuri laba gabdhooda dhashada u guurisa laba gabdhooda aan dhalay ayaa u guuri sida wiilkaada u taageertaa u taageertaa waxba kama aan qaadan xataa inaan qarash ku bixiyo mooyaane waxba kama qaadan anaa wal cag bixiya xataa waana u fududeeyay farriin kale ayadoo xaqiiqatan muhiim ah waa u fududeeyay Soomaali saas ma taqaan laakiin anigu waxyaabaha anigu aan qiimeyna waxa kamid ah gabdhaha anaa u dooray ay kama dooran adaa ku daray u dooray qof badbaadin karo mustaqbalkooda ka fikiri karo anaa u fikiro oo fiiriyo markaan qofka wanaagisa arkaan dhaha kale gabadhaan ku haya gabadhaan shukaanso sheekeysta isla hadla gabadheedan waxa la aaba gabadhina ku soo socday arintaas la soco anaa u jeedaa meel wada fadhiisiya ay isfahmaan kadibna labadaba saasaan sameeyay walla alxamdu lmina allahu akbar labada gabadhood mid hadda xaamil ma jirto wiilansa soo jacaylkayga iyo sheekadan iyo waxay la imaadeen wiiliga ma yeel ma baba ka gaarsiiyay aslan marka guurinaa 15 jir 16 jir uu guuri qofkii u qalmana anaa ka aqli badan oo ku garanayo masaxadeeda garanay gabar quraanka xifdisay soo dadaashay in haddana meel kale ku dhaadhacdo ama qeyla iiga imaatan ma rabo qof munaasab ku ah meel rasmi ku ogaatay faqir baa hade aniga u daaminayo laakiin marka lacag lagu raadinayo iyo markaas lagu isha falateynayo waa diya soo doonado haye lacag keen ya gacantisa buuran tahay laakiin laba qofan siiyay labadaba ay ka waxba haysan ayaan siiyay gabdhihii masha Allah wallahi alxamdulillah wiilkii waa qaba labadaba waan qaba labadaba mid ka mid ah dowaba waqti dhow ay dhali doontaa mar dhow waa noqon doonaa awu waa noqon doonaa waqti dhow laba dhinac awu ka noqon doonaa dhinaca gabadheeda iyo dhinaca wiilkayga oo insha Allah bisha 7 hadda aan ku jirno sida dhaqaatiirta ay sheegeen insha Allah ilaahay u fududeeyo intaasi waxaan ugu dan leeyahay marka ilmaha heel bay ka rabaan gabadhan gabar yar waa horta gabadh waxyaabaha kale aan sameeyo waxaa ka mid ah gabdhahayga ayko mobile qaadanin ayaa u guuriyay oo mobile aan furay ayko mobile wiilkooda arkin
موبايل وفتنه تيك توك انا فرن فيسبوك انا لهين ايو طاهرات نظيفات ايام كوري جيني من كودا حتى ايكا موبايل وديبتيو waxay furtaan ha furtaan marka shaqo ku biiray ayaa ka masuul ah laakiin intaan soo hagaajin karo soo wadi karo waxaan ku simay gabar indha xiran aanan kan la soo kumbalaasada ayaga qabsa gabadha ay hadda دك إن شاء الله تعالى مراكز تعلمين كنا قدرنا وكمدي هاي ده قراءات العشرة الدوائر دمية ويدش كده كل جود أفتح ده حدودا ولا الحمد لله منا كوا كلام وكوا غالغالي أنا أدركت ما قرن كربين عبد الله عبد الله اللي رانا جر أدو يرو أدو أنا إياك ما ودي هاي أبا مصدر أنت هو ودر ما كوجر ومحمد هاي ها دبي العك واحد وبعد أنا كوا هي أنا أون قان جهد إله جهد من إنجليز سمع إنجليز هذا جهد إله أنا هوش القوانين إنجليز ما شاء الله ما قرأت هرو صعوة هرو صعوة لأجل هذا أنت هسي وحقوضا لا يهاي هذا إحسان قف كلا أسمي سو بناك كاجو أجر عليه سمع قرابة مرك إحسان أسمي سو لا بأجر صلة وصدقة صدقة لا بين نقنيسة ويل كي جبرك وحامل كتاب الله طبعا قراءة صحيح دي مرة بأنه ملا في فيديو قفل شافك يقول بن ما سبب سوى أما تيك توك قبل رخيص هو استقاوينا إنه كهم جوبو دحجة مرة بو أنا اللي تري أبغى قبل أنا كور جوهرات جونية وكا أنا هو خبير بركة والد بحكي كل رجل يستسا ويل كادو تاجري ست كبر هذا تاجر أديت ويرى حتى حبا كحرن أنت كل ويلش وحبا أنا أنا أد وترجع حوج صار وحكم ده أنا مراكز مراكز بدنا نفور الربا هلا بدنا هرم صوادي إلا قطر كنا كفور أي ويلش شيء ده وأنا أجوريا جواده أجورينا إنه هو بالشرط إنه أها تقارئت مرك ويل كمان هذا كبر دوري مساس أنا ودوني أنا ودوني وأنا كجيريا وأنا قارئت أهاتا جواده جواده إنه قارئت أهاتا ويل كي قارئ أهاتو شنت جزور دقيزة جواره كله 70 كرة إنه هلا كل حساب تمو وحن وجود دن لي هدنا قارئ يجي عند لي إن قارئ ده أجوري إنه هدنا قسم المركز البنين قويلش انا شغال كسي ويلكي او معلم كون نقطه قوادين قسم البنات انا معلمت كان نقطه ايضا الدين دي دات كبرت شقد انا اوهيو مركز اسغور سدان مشار انا سيدان شركه مؤسسه دي وشقين دونا مركز كي كهول غلي مركز كي كهول غلايا مال كلي ادي ميان مركو خاص كو هلي ويل قارئه يا قبر قبر قارئه ده او تن قبدي دي نعيد قوانين اجنبي اهن قبر دالي ايو قبر ديده وزياده عن ذلك لما دي حاسو قران قراءات كدمي ما شاء الله غير قران انه نقنا اي كان اشراف اداره دي قبنايو مركو وخي وحده برايا با مد غوري دي قبا مد ان دلي مد ان قوا ان نقدان ودوله القران باذن الله نسال الله ذلك ما شاء الله الى ابنك اد بو